marka hore ilaahay waanu mahadnaqaya inuu maanta dib inoogu dhismay iskuulkii la oran jiray Trades School. Iskuulka marka la eego dadkii ka baxay waxaa laga yaabaa labadii kalaas ama saddexdii kalaas ugu horreeyay inuu dhammaan dadkooda yaqaano, ka burcana waa la mid. Taas waxaynu tusaysaa inaan u baahannahay inaan ardaydeenna u jahayno dhinaca farsamada iyo skillska. Dad ummad dhan oo wada business ah, ummad dhan oo wada accountant ah, waxay la tahay inaan suuq ahayn, dalal kale aanay horumarin. Sidaa darteed bay u noqotay dal kasta oo doonaya inuu koro oo dhaqaalihiisu liito oo meelhoose jooga waa inuu dadkiisa u jaheeyaa iskuulada farsamada gacanta. Aad iyo aad bay u mahadsanahay cidii naga caawisay. Saasaan u sii xoojinaynaa wadantayna u jirta dadka inuu farsamo baro. Dalka hore ku mari maayo inta caruurta maskaxda uu laga baro waxaan halkan ka suurtagelinin ama suuqaana ku yareen. Inta tan la yidhaahdo war caruurta way ka shaqalada qof gacanta ay qabtaan u baahan yahay. Oo qofka ka baxa iskuulada farsamadu intuu nool yahay shaqo ma waayo. Wasaaradda Caafimaadka waa mahad qareen oo xambaarinaya iyo cid ka qayb qaadatayba qarankana waa guul soo koranay. Mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa sheegay in nabadgelyo lagu galo doorashada bisha inagu soo fool kale dalka ka qorshaysan xisbi ahaan waa kulmiye ay kalsooni buuxa isku qabaan. Marka waa waajib inaan doorashada mar walba galno. Marka waa shaqadeenni waajibkeed inaan qabanayno. Waxaan ku jiraa maalmo u dambeeyay dadkan waxaan u sheegayaa waxaan wax ku noqonaynaa Soomaaliyaad horumarta. Qof xil qabtay macno ma leh. Waxaa loo tartaa waa inuu noqotaa wadada aynu tartanka xisbiyada iyo dadka madaxnimada u tartamaya waa inay sheegaan dadka u sheegaan waddaday ku horumarinayaan ee dhibaatooyinka laga baxayo. Maanta hal ceeb aan u soo noqotado siyaasadda baa waxay naga noqotay qabal iyo caatifa. La eegi maayo war maxaad xisbigu kan kale muxuu kaga duwan yahay halkeeda marinaysa lagaa fikiro. Kolka anagu hadda aanu nahay kolmiye kalsoonina waa qabnaa dadda tijaabiyana waa anagu ma kama nihin faras la shirabaayo oo golaha la keenay oo inuu magaa noqon iyo inuu xaraa noqon iyo wax ka soo bixin iyo inuu baxdu noqon doono la garanayo. Anagu waxaan nahay faras shiriban oo aad oo soo shirabay afartan sano shirabaad ka soo baxay. Dadkuna waa qiimeyn doonaan ma baxdu waa nahay maxraam baa nahay gacantiina tii hoos laakiin waxaan rabaa ciddana la tartamaysaa inay tahay ugub la shirabaayo. Marka intaa waa arrimaha waa dheer rahay kalsoonina waa qabnaa dalkana sida cad baan horay ugu shaqeynay imikana haddii ay dadku doortaan waa ugu shaqeynaynaa. Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar. Haddaba macaamil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed. Ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/4 gees, airtime xidig 204 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna la isku halayn karo.